Al. Cook at it. Kuda pa dan sosa. Maanta laga bilaabo. Musa bixiyay xukun. Kowaad ee dastuurka. Tan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Muuse Bixi waxaan u aqoonsanahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Axsaabta mucaaradka ah waxay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka dejiyey waxayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor oo xalaal ah oo ay ku soo horreyso doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Way ka soo horjeedaan, mana aqbalaya. Xisbiyada mucaaradku waxay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya, golaha baarlamaanka, maxkamadda, dowladaha hoose iyo maamulka adeegga dadweynaha. Bulshooyinka Soomaaliland iyo taageerayaasha axsaabta mucaaradka ahba waxaan u sheegayaa uu dhammaaday waqtigii madaxweynaha aada doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda wixii sharci darro ana diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalin. Xisbiyada mucaaradka waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya si waafaqsan qodobka 132 faqradiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xaaladda waddanku marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulaga socodsiin doonaan taageerayaasha tallaabooyinka xiga ee aynu qaadi doonno. Marxaladda cusub ee dalku galay wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waa iska leh madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday.